guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa TV-ga caalamiga ah Star TV subaxnimada hore saaka u kuurgalay isla markaana booqday xaaladda nololeed ee ku sugan yihiin waqtigan lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan dadka barakacayaasha ayaa wali ka soo kaban abaartii usleed ee ka dhacday dalka kuwaas oo ku nool kaamka Gudub oo hoos yimaada degmada Oog ee gobolka Saraar dadkani barakacayaasha ee ku nool kaamka Gudub ayaa noo sheegay inaanay haysan meel ay ka galaan roobka dabeylaha iyo cadceedda daran sidoo kalena aanay haysan meel ay biyaha ku shubtaan geesta kale dadkani barakacayaasha waxay sida fiinta uga qayliyeen isla markaana cabasho xoogan ka muujiyeen maamulka gobolka Saraar oo ay sheegeen inaanay wax gurmada soo gaarsiin dadkani ku nool kaamka Gudub xilli ugu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan dadkani barakacayaasha ayaa kaalmo ka dalbaday hay-adaha caalamiga ah dadka muslimiinta iyo xukuumadda Soomaaliland ay ugu baaqeen in waqtigan lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ay la soo gaadhaan waxay ku afuraan waa goobtii Gudub kaamkii Gudub ee ka yimid Bitaweyne maamulka gobolka ayaa ka soo raray Bitaweyne oo dejiyay halkan maamulka gobolka waxa ugu dambeysay maalinta amarka bixiyay yidhi guura gobolka Saraar waa qaxootigii ugu horeeyay ee ka hirgalay Bitaweyne Bitaweyne production bayna jamaleyn qaxootiga tiradeega qoysaska ee degan goobtan waa 700 oo qoys wax dawladdu leedahay waxa soo gaaray oo Gudub ugu yimi 130 bacood waxa weelbiyood nooa baco iyadoo kaamankii ka dambeeyey ee gobolka caynaba ay haystaan tawaangi ku filan iyo MCHO caafimaad oo labalaba ah iyo qarbado waxa aafo labaad iyo abaartii xooluhu dhammaadeen nagaga daran gobolka caynabo oo aanu ka weynay waxqabad iyo cadaalad iyo garsoor waxaanu qabnaa cabasho dadkaas sidii halkan loo keenay tirasa waa laydin sheegay waa 700 oo qoys weelka ay wax ku cabaan waa aragtaan hortiinu yaallaa waa boco ma laha yacniga qarbidada loo keeno dadka khayrkooda ee ku nool Saraar bacaha waa wax ay jeebkooda ka ururiyeen waxa aan leenahay xukuumadda Soomaaliland hay-adaha deeqda bixiya cid kastoo ay qusayso hawshani inay la soo gaaraan dadkan taakulo dadkan ugu tabaaloobay cid uma maqnaa waxa uu maqnaa oo dowladu ahaa gobolka Saraar maamulkiisa 25 kilomitir bay beri ka xigtaa meesha lahaa caynaba isugu soo taagin madaxweynaha gobolka Banasaabku iyo Banasaab ku-xigeenka maayarka iyo maayar ku-xigeenka waxa ay mas-uulka ku yihiin waa dadka waa dadkii tabaaloobay waxa loo soo diray hay-adaha ay keenaan ma soo gaaraan ma soo dhaafaan caynaba waxa weeyaan marka mar haddaanu 25 kilomitir gobolka u jirro dee mala gobol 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 wax lagu qaataayo mala dee gobolkaan ku dhalay Soomaali dowladdu iswaydiisaa dee gobolkaanu ka mid nahay 25 kilomitir baan u jiraa maba aragnoba dadkana waa dadkii soo abaa xoolahoodii ka baxeen ee soomanaa bil Ramadaan baynu ku jiraa bishaa Ramadaan waxa furaa oo loo keeno ma jirto waxa weeye waxaanu leenahay waanu baahanahay adduunka iyagana waa naga baxay ilaahay looma adkee waanu jilicsannahay baahi wax noogama dhina hooyaanu galoo dugsanno dabayshaa arkaysaan iyo dhaxantaa arkaysaan iyo kaneecada ayaa cidla nagu haysta kun jeer iyo kun jeer ilaahay naabuurtaanu mahadnaqaynaa waxaanu nahay dadkii abaaruhu saameeyeen ee maalkoodii ka baxay ee haddeera ay Gudub uu soo gashay bishii Ramadaan ee maxay ay tahay hay'adda RC ina RC ayaana taa kulaysay wax kaloo waxna taray ma jiro daba biloodna dalka waanu joognay rag ayaga iyo maamulayaasha iyo dawladda iyaduna waan arkayee waan noogaayeen halkaas ay naga dhaafaan nooma yimaadaan waxaanu aannahay dadka abaaruhu saameeyeen waxaanu nahay dadkoodii waxaanu nahay ummadkoodii waxaanu nahay maatadoodii waxaanu isleenahay dowlad baaleedihiin wax noo yimaada ma aragno waxna boqaaqdan ma aragno wax maxay tahay afra noo keena ma aragno wax raashi noo keena ma aragno gobolka caynaba waa ka nadiisha culaaba na qabtay laa ilaaha illallah muhammadow rasuulullah waana baqtiyaro culaaba waana hayaan waana hayaan waayo dee dowladdu waa noo iman lahayd hadda arina baqtiin maxay tahay Banasaabku waa noo iman lahaa maxay tahay uqaasha iyo odayaasha jooga waa noo iman lahayd
وعو قبل نعيه وابري واحد نعيه عينا ما ولا قد نرجع سعرنا كرو ولا نبغى كسر كبختير قاري قال كمري واحد سرنا وياكل صوب الله يكنا إنه أجر الكاس ونقد دافع قاري ولا بيسوق حمل رارن وحوي أنا وحنا ورقنا إن أنا مسلم الله كم ذهين ما أنت وحنا ورقنا إن أنا عد نوطن لهين إلى حكومة إلى حتي أساسها إن أنا عد إلى برصاب قايلين وين أي ودود كه أنت أصغر هيرة أو قف أو مش أي سوي مي قف نقف معقولين نقول بعدوني حلو هستي نقول بقولي بدك تري إلى هاي بحال كيسو كري حلو هذيك قاضي مركاه وحوي ده أنا مسلم الله كم ذهين وأنا حكومة كم ذهين وأنا أحمد محمد سيراي وأنا أمنا هاي متحويلة ونوي هاي وأنا ده كيسين هاي ده وين صدق ده وحنا لو كسرنا لو سجاد سلبان المسيد سلبان كيكو فوانا رقحرتا استار تي في ديغان كا قدوب ديغمدا او قوبا كسرار